taliyaha ciidanka booliska degmada Buursaale ee gobolka Madowga Axmed Warsame Cali Dhageedeel ayaa ka warbixiyay hawlgallo ay ciidanka booliska degmada xalay ka sameeyeen gudaha degmada. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa sheegay inay soo qabteen dhalinyaro falal amni darro iyo sidoo kale mobil furasho xilliga habeenkii ah ka sameeya qaybo ka mid ah xaafadaha degmada, isla markaasna ay tallaabo cad ka qaadi doonaan. Waxaan joognaa degmada Buursaale, saldhigga Buursaale. Anoo ah taliyaha saldhigga Buursaale, waxaan caddaynayaa 7 bari inaan ku jirnay hawlgal kala gedisan. Hawlgalka waxaan ku soo qabannay rag gaaraya 50 nin, khaasatan markaan kala baarnay ama macnaha kala caddaynay waxaa haray 14 nin oo ku eedaysan moobeelada iyo sandaqadaha inay jabsadaan, iyo nin loo haysto 300 oo riyo ah, asna uu qirtay 30 oo ari ah. Hawlgalkaas ayaan wadnaa, waxaan caddayn baaqayaa inay ka waantoomaan dhaqan xumada, moobil furashada, kufsiga gabdhaha, intaa inay ka waantoomaan baa iyagana ugu baaqayaa. Waxa weeye waxbi iskii magaalada, kuwii moobilada furanayay, kuwii gabdhaha qabsanayay, kuwii ariga tuugada qaranayay ayaan maanta gacanta ku dhignay. Waana haynaa, waxaanu ku codsanaynaa dadweynaha Buursaale, degmada Buursaale, odayaasha iyo waxgaradka inay si toosan nagala qayb qaataan. Dadkaas wada dhibaatadana inay nala qabtaan, inay garbanoo noqdaan, in ay nala shaqeeyaan baanu ku codsanaynaa. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, dhalinyaro idinku waxaad tihiin dhalinyaradii soo korayay, dhalinyaradii maanta waddanka qabsan lahaa, jaamiciin baad tihiin, duu badan tihiin, galaaska 8aad iyo galaaska 9aad baa inta kale ku jirta, inaad mustaqbalkiina iyo arrimihiina ka dib u fakartaan, inaad dadkaas nala qabataan, inaad dhalinyarada idinka intaad isdhex gashaan dadkaas soo qabataan. Axmed Daahir Saalax Mashaaciro, TV-ga iyo raadiyo caalamiga ah ee SBC, degmada Buursaale. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.